سيدينو احمد عبد القاص عاقل وحان لنا هاي انا لله وانا اليه راجعون انا لله وانا اليه راجعون انا لله وانا اليه راجعون انا و كو هادليا افكا غوديدا ايا كاتلينتا اي اس سي iyo afkaygaba iyo bulshada SSC oo dhan afkeeda waxaan u tacsiyeeyayna oo si guud iyo si gaar ah ugu tacsiyeeyayna Ahmed Abdi Gaal Ahmed Abdi Gaas waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto wuxuu ahaa laf dhabar SSC wuxuu ahaa oday SSC wuxuu ahaa wax garab SSC wuxuu ahaa dadka fara ku tiriska ah ee soo jireenka aha ee hawsha odaynimada iyo nabada iyo wanaaga caanka ku ahaa buu ahaa waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto jannatu firdawsana Ilaahay ha geeyo Ilaahay dambigiisa ha dhaafo Ilaahay naxariistiisa uu naxariisto taa ugu fiican Ilaahay ha siiyo ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka tagay waxaan leenahay Ilaahay sameen iyo iimaan haydin ka siiyo dhammaan bulshada SSC-na iyana waxaan leenahay sameen iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo Aqil Ahmed Aqil Ahmed Ahmed Holif wuxuu ahaa uqaashi hadaadiga ka ahayd chief of aqiladii soo jireenka ahaa oo la yaqaanay 70 sanadood buu wuxuu ahaa aqil wuxuu ahaa dadka ku caanka ah samataliska iyo ilaalinta qadiyada SSC wada jirka iyo nabadaynta dhexdeeda SSC waxaanu ku celcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay ha u naxariisto Aqil Ahmed Abdi Gaas